halkan saldhiga dhexe ee magaalada Garoow ayaa maanta ciidanka booliisku waxay ku soo xareeyeen dhammaan bajaajleydii ka shaqeysan jirtay gudaha magaalada Tangaraw ee caasimadda dawladda Puntland kuwaas oo diiday inay qaataan lacagta shilin Soomaaliga intaas kadib waxaa kulan dhex maray gudoomiyaha gaadiidleyda bajaajta iyo taliyaha qaybta magaalada Garoow gaashaan la sare Maxamed Aadan Jaamac waxaa la isla afgartay in lacagta shilin Soomaaliga ah la socodsiiyo oo ay bajaajleydu sheegeen inay qaadan doonaan iyadoo loo asteeyay in qofkiiba laga qaato 0.2 oo u dhigan 8,000 oo shilinka Soomaaliga ah waxaan ka hadlaynaa waa danteenii iyo shaqadeenii oo ilaa maanta dhicirta aan u taaganahay iyadii halkeedii weeye dadka maanta ugu tiro badan meesha jooga waa bajaajley waxaa macnaha loogu soo xirana waxa weeye Soomaaligii bay qaadan waayeen waxay la mid tahay Soomaaligii baa qaadan weydeen dalka iyagii baanu burburinaynaa bay la mid tahay ninkii doorar loo diraayo dadka waa aragtay 6 qof hadday ku raacdo 4 baa doorar kuu diraaya doorar cidiyaa kuu diri kuma leh laakiin gabar ardayada aan wiil arday aan qof arday 8,000 oo lacagta ay ka qaadaysid qaadi mayno arrinta ay haysataa arrintaa weeye waxaan kaloo idiin sheegayaa kaalimada shidaalka bakhaarada habraha hilibka qudaarta dadweynaha gidigi inteenaanag inagii weeye waxa weeye soomaaliga waa qaadanayaan lacagta 40 baa la dollarka gacanta hore gacanta damar 42 42 waa ogolaanaynaa labada kuma leeyahay inay ka faa'iideen laakiin konton ninkii ku shubaya oo konton looga qaadanayo haddaad soo dacweynaa ma ugu shubtid lacagta la akhirana waa lagu weydiinayaa burcad kalaalada waa noqonaysaa gaadidkaas oo in dhaweyd caqabad ay kala kulantay lacagtii kaashka ahayd oo mar xoogaha katay waxay keentay arrintaas inay diidaan qaybo ka midu inay lacagta kaashka qaadaan oo ay korsooyinka ku qaadaan oo ay dadkii maartay ku kalifaan doorar inay weydiiyaan ayaantan booliisku waa la tacaalay waana xirxiray dhammaantood waxay ballan qaadeen inay lacagta kaashka sida ay ahayd u qaadan doonaan waxaana loo gooyey inay qofkii halkii koorsa ka qaadaan 8,000 sidoo kale waxaa la farayaa bajaajleyda inay iska bixiyaan cashuurta cidda cashuur lagu leeyahay lambar 3 waxaa kale oo la farayaa inay laami waaweyn oo main roadka oo weyn magaalada caasimada dhex mara oo mashquulkiisu aad u badan yahay aysan adeegsan oo aysan ka shaqaysan oo aan koorsooyinka halkaas maartay lala marin laguna baakiman in la karooso iyo in hal koorso la qaato maahaane laamigaas waa laami weyn oo mashquula oo dadku aad ugu badan yahay iyaguna haddii ay maaragtay ku bataan oo ku baakantaan wax mashquul bas laba noqonayaan mashquulku shilal badan buu keeni karaa amni daru keeni karaa ciidanka ammaanka iyo gaadidka waaweyn oo isticmaalaya transportiga waddooyinka dhaadheer iyo gobollada u socda baa ku dhibtoonaya arrintaas waxaa loo baahan yahay inay laamiyada kale iyo dhulka loo asteeyey iyo injida iyo halkaa iyo jidka 30 iyo meelaha ay aada uga shaqaystaan waxa wixii hadda ka dambeeya waa isla xisaabtan iyo sharci hadda kadib qofkii la qabto digniin lama siin doono waxaa ciidanka booliisku ciddaa soo qabtaan ay amar ku qabaan inay sharciga horgeeyaan tallaabo ay qaadeen oo ku la filan oo dembiga ay galaan u dhigantay in laga qaado oo sharciga waafaqsan qofna ma rabno inaan sharciga u dhaafno qof walba ma rabno qaanuunka inaan ku ilaalino annaguna ma rabno in sharciga la dhaafo waayo booliisku waa ilaaliyaha sharciga isagana sharciga ilaaliya ciidanka booliisku waxaan faraynaa inay dadka ku ilaaliyaan sharciga aysan qaanuunka dadka u dhaafin iyaguna iska ilaaliyaan sharciga ugu qaban sababtoo ah askariga iyo dadweynaha labaduba sharciga waa u sugan yihiin qof walbana qaanuunka waa ilaaliyaa marka mar walba waxay amar ku qaadaan ciidanka booliisku meel kasto ay joogaan ciddii ka hortimaada lacagta dalku uu leeyahay shilinka oo dalku uu iska leeyahay hantidii dalka ciddii si wax mayaqaanimaha uga hortimaada inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan Jacfar Macalin Maxamed warbaahinta dawladda Garoow